kusoo dhawaada qayb kale ka mid ah barnaamijkeena waa ay joog. Waxaa ila jooga Maxamuud Jaamac Abdullaale oo ah dadka ugu da'da waaweyn magaalada Oodhiyo ama gobolka Daajir, gaar ahaan degmadiisa Oodhiyo. Maxamuud Jaamac Abdullaale waxaa ka wareysan doonaa taariikhda iyo waayaha iyo waqtiga uga soo joogay Oodhiyo. Sidoo ii sheegay isagu, 1910-kii ayuu yimid magaalada Oodhiyo iyadoo aad u yar. Waa khayr, waana fiican yahay. Maxamuud, halkaad ku dhalatay? Waxaan ku dhashay meel magaalada agteeda. Oodhiyo laftigeeda? Oodhiyo agteeda. Waxaan ku dhashay. Xilli ma ahayd? Waxaan dhashay 1937-kii. Marka sanadkaa maanta labada ah ayaa igu bilaabmay 7 iyo 7 magaalada Oodhiyo sidee ahayd? Magaalada Oodhiyo intii anigu aan soo gaaray ee aan jiray dhinacana ahayd, duxa dhinaca Islaamka magaalada ka dhisantahay ayaa ahayd. Dhismaheeduna waxaa dhismaa dooxa ugu xiga buu ahaa, xaggan unbay u socotaa. Hadee xagga dooxa waxu socon kari maayaan. Marka magaalada waxay yar baheedo ilaa 4 street ayay lahayd. 4 street baheed? Marka sikada wadada laamiga imika ee suuqa dhex marta waxa xaggaa ka xiga baheed oo aan weliba qaybtan sukaa ay wax yar ahayde xaggaa ka shay ka xigta baheed. Marka dadkii magaalada magaaladii ka horreysayna talogaas ahaydo magaalada waa la gubay, waxaana loo gubay duruuf iyada lafteeda ka timo libriga caafimaad iyo cid ka shaqeysa ma jirin. Dulin bay yeelatay kudkude baa la yidhaahdo gujsi ama hargab hurgun la odhan jiray. Maxaan ku lahay kaneeco, waxaan ku lahay bahalo kale oo iyaguna dadkii dee wax berga furqeeda iyo daacuunka iyo xalqaan jiray bahe. Marka waxaasaa ku dhashay, wixii baa loo gubay daraaddeed, dabeetana xaggan loo soo guuray. Dabeetana iyadoo iska ah magaalo yar oo anigu markaan soo gaadhay ee haddana waxaa joogay carab baa joogtay oo hindi baa joogtay. Xilligaanu 1000-kii maan imi, 1000-kii waan ugu imi iyagoo jooga. Dabeedna dhowr iyo 1000-kii ayaa dadku u baxay miyi oo xadka la degay iyo magaalooyin ka sukeeyay waxaa la degay oo biraagaha la bilaabay. Marka horena raad buu dadku u tegi waayey, markii dambena dhanna uu ka batay oo dee sidii markii hore uu ka batay dhanna uu ka ihin debiyi baa la helay oo barkadahaasaa la helay oo barkadahaasaa dabeetana caawiyeedkii xaggaa ku horraadi jiray halkan biyaha wey ma jiray ee xaggaa biyo ka helay. Biyaha barkada waxaa loo ikhtiraacay nin la odhan jiray ina Sheekh Muuse ayaa Suudaan ka yimi oo uu iskuul ka galay. Dabeetana wuxuu yimi isagoo soo arkay barkad. Barkaddu hore saxaaxibu ka bilaabay. Marka saxaaxay dadkii halkan u soo aroori jiray taa ka cabay. Tii ka xogtay buu ka dhigay gudubi. Dabeetana dee ma la bartay taa tii ku xigtay waxaa laga dhigay ruqsi
tii ku xigtay waxaa laga dheesay in lahay dabtan halkaas ay waxba ka qabanba wuxuu ahaa dhowr iyo kontonaadkiibu ahaa a taarikhdiisa sax maayo laakiin waxaan anigu iigu horreysay berkada arkana jeenlay annagoo yaryaroo geela aruurino halka uunala yimaado imar maantii dambe aragnay meesha la fadhee oodane aan magaalo ahayn aqal soomaali baa ka agdhisnaa saasaan u egna masibiyaa ku jira dee markaasaanu ka tegi weynay ciyaalka iyagii geela daba socday waanu ka tegi weyn barkadaan biyaheeda iyo iyadaba arka taasa igu horreysa aniga markaa nimanka la ydhaho ilmo cawaale ilmo cawaal gadhacda la odhan jiray oo gumbuur ahaa ayaa lahaa barkada taa durruqsi iyo taa gudubi iyo taada uguba horreeyeyba dee dabeetana hawd baan ka qaban oo kaylaa bannaano loo baxay barkadu horta halkaa ay ka bilaabmeen iyo biyihii u horreeyey ood weynahan aynu joogno markii dadkii xaggaa biyo ka helay iskaba tegey carabtii way gashowdo waxaana magaalada ku dhinteenba waxaana hargeysa boorame berbera dhulkaasa qabteen burco afarta meeloodba waan ku arkay afarta meeloodba waan ku arkay waayo hindidii cabdiqalini la odhan jiray berbero ugu dambeeyey carabtii axmed timadheerani la odhan jiray burcu ugu dambeeyey boorame cumar macaafa ugu dambeeyey yaxye iyo sidiiq iyo niman magacyaha la odhan jiray inaudana ku wada dhinteen iyo qaar inimadoodiiba markaa iyadu magaalada dambe saasoo dee dhulka imikaaynu soo marray ama dhulkaynu marayno dhib waa waddanka dambe weeyaan laakiin magaaladii hore waa dhinacaasoo wax yar bahayd iyadoo qurana may ahayne waxay ahayd waddanka odhan macaanka soo wada ahaa meesha lagula hargeysaa mooyaane meel aan magaaladii hore laga tegin oo aan ka guuraa noqonina ma jirto burco waad aragto xamarta ayaa magaaladii hore ahayd berbero waad aragtay oo daar oola ahaa oo laga yimi ya halkani waa lamid oo magaaladeedi way dambaysaa oo magaaladii hore xaggaa dambe weeye marka magaaladuka meelihii ugu horreeyey meel walba waa laga guuray oo ka guuray may noqotay inkastoo deemka markay dadka batay kolley meel walba lagu noqonayo gumaystayaasha talyaanigii iyo ingiriiskii waa soo maray joogtii labada anigoo yar oo aanu magaalada agteeda naalo adugu magaalada koonaheeda isku mid unbaan ahayne ayaa sida jaygaas u yiilay lacag liiran la odhan jiray waana lacagtii markii ingiriisku ka qabsaday markuu ingiriisku ka qabsaday talyaaniga waa lacagtii lagaga baxay ee dadki haystay markaa qofkii deeshiili ma haystay liirayaasha haystayba waa laga qaadan waay talyaaniguna sidaan warkiisa ku hayo mar buu qabsaday soomaaliga oo dhan iyo somalilandba oo marka ilaa liibiya uu gaadho u qabsaday dabeetna soomaalidaa tidhaaha gadaaluu ka yimi mooyaane xamaraa la qabsaday caqligama gashaa ingiriisku u khiyaamiyey talyaanigo xamar buu ka qabsaday intuu badda soo maray dabeetna talyaanigu xaggan uu ka yahay dabe lug baa lagaga baxay ciidamadiisa oo dhame lug bay ku baxeen ilaa koonfur dabeetna markii uu xaggaa ugu yaacay buu isna u baneeyo xaggiisii soo galay xaggiisii oo uga cararay ayuu soo galay saasuu ku qabsaday marka lacagtaa ayaan ku garanayaa in markaa talyaanigu meesha joogay ingiriiskii oo xukuma ayaa soo gaaray ha ingiriisku wuxuu ahaa
dunida gaadiid ma jirin, gaadiid ma jirin, gaadiidku wax yar buu ahaa. Wax yarna waxay ahaayeen wixii ka hadhay dagaalkii dambe adduunka. Gaari cusub oo yimaada Somaliland 7,000 kiiba ugu horreysay oo baabuuri la odhan jiray afdheerayaal, Austin la odhan jiray afdheerayaal ayaa ugu soo horreeyay. Wixii ka horreeyay waxay ahaayeen baabuur nooc badan, noocyaal badan oo ahaa wixii dagaalka adduunka ka hadhay. Ford baa la odhan jiray, V6 baa la odhan jiray, Chevrolet baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Aftila la odhan jiray. Kuwii ciidamada ay ka tageen oo iyaguna QL waxaan ku dhahay bahalkii muxuu ahaa Big Four, waxaasay ahaayeen, waxaasoo aan dhulka joogi jirin. Booyadina ma jirin waddanka, booyad ama biyo qaada ama shidaal qaada nima jirin. Booyada ugu soo horreysay waxay watay, waan ku arkay nin Talyaani oo sandheere la odhan jiray. Waxaan ahayd booyadaasi booyad baabuur la odhan jiray Taranto Quattro oo Talyaani ah, ma jirin booyad kale. Oo ama shirkad leedahay ama dowlad leedahay ama Soomaali leedahay buu ma jirin. Yaa booyada yaroo ciidanka u dhaa ma jirtay argagixiso joogtay, hooyada yaroo kura xoogla saasay jirtay iyaduna. Bliisku laba baabuur oo erbal ahna midna burco lagu watay midna ahayn, anugu intaan soo gaaray midna Hargeysa, laba nin oo isbatuurayaal oo loo jiray Jacbidi, nina loo jiray Jirde, labadaas burco Hargeysa wadan jiray. Gaal la odhan jiray James wuxuu wadan jiray kan burco oo xataa Bliiska halkan jooga mushaharka u keeni jiray. Ma jirin gaari weyniba ma jirin, iyo gaari yar iyo midda soo gaari kale waxaa jiray kii barasaabkeed ee Ingiriiska Hargeysa, gaari tagsiina kaasu ma joogay. Marka gaadiid ma jirin, gaadiidku wuxuu loo yimi intee 7,000 kii oo markii dambe dee baabuurtii Jabaankeeda sii soo geeyay waxaas ay yimaadeen. Ood weyne miyi baa ku deyray. Haa. libax markuu doono gugay biyuhu badan yihiin magaalada, wuu iska soo meeshuu doono wuu soo mari jiray. Libaxa buurta ka yimaada oodo inay ku cabi jiray, waanu ka noqon jiray. Laakiin xaggan hawd ciidda ka badnaa oo wax fara badan oo aan imika jirin ayaa joogay. Ugaadha nooc waliba uu joogo, ciidka, goodirka, goroyada, maxaan ku dhahay garanuugta, dibtaagta, deerada, cawsha, waxaala waxaas way joogeen. Marka waxaa bahalkuna uu badnaado, bahalka shabeelka ilaalana uu jiray, libaaxuna ciiddu ka badnaa, geela maalintiiba wuxuu jiray. Xadka iyo maalintii wuxuu jiray, xadkuna markaa wuu cusbaado isagoo inta la sameeyaan gaadiidba marin ee uu iska daloolon ayaan anugu soo gaaray. Laba waday ahaano la yidhi midna waxaa lahaa xadka Talyaaniga loo sameeyey, midna waxaa loo sameeyey xadka Ingiriiska.
waxay soo jireen ilaa laba boqol oo mitir bay soo jireen labada waddo. inta u dhaxaysana waa inta ku wada hadalka iyo isugu imaadka ayay ahayd banaan jir. markii dambe dee waddadeennii soke gaadiidka ayaa ku bilaabay markii dee hawd la degay ee dhulka gaadiidkii batay iyadu way bilaabantay. iminka iyadu inbaa la wada maraa tii kale. dowladda soomaaliyeedna ma taqaano ee tarunbay moodasaa waddo titoobeyna tarunbay waddo moodasaa iyadana labada midna dadkii yiqiinay waa iska tageen. markaa iminka tiin unbaa xadkii loo haystaa xadku laba waddo ahaa kale caynkaas. waxaad ka warantaa ood weyn biyihii ahaan jirta biyaheeda markan berigii hore odayga aan sheekadiisa kuu sheegay waxa ugu yidhi kolba hal baa lasoo dan jiray geela waa marka ceelka wax lagu qodan la waayey. markaas anigu aan soo gaaray geelu wuxuu ka badnaa jiray ciiddaasuu ka badnaan jiray magaalada aad aragtay gees ilaa gees buu ka cabi jiray habeen iyo maalinbana waa la waraabin jiray. geelii saa ka bilaabmay casarkuu iska tegi jiray laakiin kii casarkii yimi ayaa caawo dhan cabi jiray. markaa waxaa yimi nin gaalaba yimi oo burco dhiisi ka ahaan jiray oo caddaa halkaa garoonka kubadda ayuu degi jiray oo dhar waaweyn lahayd. markuu yimaado wuxuu u yeedhi jiray cuqaasha isagoo nabadgelyada iyo magaraasa ka wareysanaya ayuu cuqaasha u yeedhi jiray. markaasuu laba habeen meesha u huyday. habeenkii hore wuxuu ogaa geelaa habeen iyo maalinba cabaya maalintii dambena waxuu arkay geeli oo sidiya cuqaashii buu haddana u yeedhay waxaana yeedhin geel ma biyuu waayey. markaas maye geel soddon buu qabaa kan aad imika aragta maaha kii shalay kii shalay buu tegey geelna soddon buu qabaa bisha soddonkeed buu soo noqonayaa geelii shalay tegey. dee markaasuu markuu ay sidaa ugu warrameen buu bes markaa biyaha meeshu way badnaan jireen roobkaase ugu sabab ahaaoo roobku gugii oo dhan buu dii jiray xagaagii buu dii jiray dayrtii buu dii jiray ugu badnaa laba bilood jilaalkii ayuun baanu dii jirin laakiin inta kale tobankaa bilowda kale buu dii jiray. dooguma cuna loo yaqiina cawsa cuna looma aqoon maantana waxaa laleeyahay meel tin caws ku yaalla sababtuna waxa weeyaan roobkiina dhan wuu yaraaday dadkii xoolna way bateen waayo anigu keligii maaha waxaan dhaliyay waxaan sii dhalin boqol way ka badan yihin haddana mar waqtigaana keligii baan ahaa kuwaanu walaalahayn kalena dee la mid wey markaa waqtigu waa caynka saasaa loo badanaya. waxaad ka waran ingiriiskii idinkoo jooga kotokii markaa tii dhowri kotokii buu wareejiyey dhulka sideed iyo kontonki buu wareejiyay sideed iyo kontonki laakiin ood weynaa joogta si looga daran sideed iyo kontonki baa horta ciidankii awaare deganaa ee ingiriiska sideed iyo kontonki baa halkana loogu keenay maa ardaydoodii caruurtoodii maa iskuulkoodii xaggaa ayaa halkana loogu keenay. halkanna iskuul qudo laba galaasa labadii galaasi ugu horreeyey ayay ahaaye labadii galaasi ugu horreeyey oo lix iyo kontonkii la bilaabay ayay ahaaye shan iyo kontonkii baa la bilaabay markaa lix iyo kontonkii baa la joogay markaa markaasa sideed iyo kontonkii horta kuwana ardayda halkaa meela gasho weydi standard treegi ninka lala xaajiisu iimaan ayaa galaaskii saddexaad ku daray
مركا صدحا قلاص يضاب أيا هدنا فور كبا ميلو قلواي وي قبيلي بلقي ومركا يدو سكول هيد مركا ساي سكول كاوين إمكا سكدريقا أيا الله بلاب انجلوش كو بلاب مركو بلابي حاجي حاجي يوسف قلنبه أيا قدراسي مرقا سعوني يلا بس النظر سكول كاسي وحانو سعوني سكروغا ميشرين بوذن ميشرين فوسين بقى لقول سي سكول كاسي ركتف رحالي هي قاعد عيد الله صار يقول لك روغا يادرا عدو مركاسو لحفن كبورا ما دسو لحنكي اوه ماضي قلت نوحي اردي كتكتي ايا مشى قال قصو قلي مركا صار سكول كي وحن نغضي سكول وين خير قبيلي با سوق علينا بورو ما سوق علي هرقابا سوق الشي بروعا سوق الشي بربرا سوق الشي مركا ايدي او انا فرصد داسة كبانا انا عطي ايه عدوا البسوقش صفاحة إسماعيلي سكول هنا كبحنا شيخ خاضرك بيلو ضدي إنجليز إن سومالي أوردن أرضي ذا وراك تما أي نقطة وحي على يقول يتوبي وقوم بيوضع كلين ملتريا تما تنا هو متعلمين بيلو ضدي ولا يجي على كلين كاو دويني لكن أنا أقول أنت أنا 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 أنفوس فيها تورش كما يدعي برعانة نوب هل كان أنت كين أنت حد كين هان قال لي مري أنا برعتك برعة حتى نعيري أنتي بريق أنا مركان مكان هو قياسي يعني وين نغضي وعن ريما نكهة لو ذا قوان شري يلا لو ذا حي أحس بقصة أي أفضل رجلو للدين دنا نكاسوها نكاسوها وريارة هاد تبص الدين ما كاسين يقول رئيين الدولة دي ما دي مامل كذا براني إن أنا عن طبق هكذا بينا مركز دم برا السكوت الصن بيه نكا جيت بلو لبيدوا كرسي قرية على كلي وهلك سدحين صدق كي كرسي كرسي عاسو كلي وهلك سيغانا كعقل هنا رنجي مركا هالكن كدولة ده دي بارلمان كاها وهي مركا دم يقلفتو دي وحبال لقم السين با لفتو دي وحبال لقم السين مركا هالكا راعت شوكتي دم تانا بير با كغير دي نقو عطكي بور عان مركا عريون تي ايان بير كغير دي طبعا دي تبال دقي هل تجد على مدى علن كنا يقالها أنت إنه سودي من إنه صاري يقالها أنا ممكن سوق هذا عبد الله عزيزي هذا عبد الله هاي يا شباب تقرمان كذا كذا حسك سوقات طبعا لأن ثم كاس نود وين يقول ريني مك داخل بهست
labada calaamadood ee military ay leeyihiin iyo police ay leeyihiin labadood bay naga lahayn waa astaama astaama waayo tablets kuwa goodirka oo ingiriis baa lahaayo inaga police kana laha labada waran ee yaryarna ee tirsadeedu military ku taalana deem ciidankeena laha oo waa kuwa ingiriiska ya taasina taasay ingiriisku markaa xitaa ciddii inagu sii raagi lahayd waxna u sii barbari lahayd dabada laga dhacooyada waqtigii lagu ballamay ba aanay gaarin heel siiriyadi oo sidaasay ku tageen dabe saasay dowladda soomaaliyeed baa dhalatay oo isku darkii waqooyi iyo koonfur waa la isku daray waa la isku daray ayn cadcada madaxweyne noqday cadcada madaxweyne noqday doorashooyin baa la qabtay doorashooyin baa la qabtay saluug badan baa jiray oo gobollada waqooyi qabeen balwar dee waa kuwii saddex sanood markaynu joognay saddex lixdanka ahayd xasankeedii nimankii ciidamada ahaa waa kuwii dhigay inqilaabka inqilaabka waa kuwii dhigay inqilaabka u dhacsoobay ley wax burcuya hargeysa iyo burcuya hargeysa buu le inqilaabkii uu ki dhacsoobay nimankeena markii la qabtay markii dambe akhirkii waa laga xashooday in garansa intii dalkaa uu indha ahayd la yidhaaho somalilan ahaa in la xidxidho markii dambe waa laga xashoodo waa lama sii xidhin waa tii deeleska sii daayay wala saamaxaad ba adigu ka dhacday markaasa saasay intii ka dambeysay ee dowladdii adigu inqilaabkii ninkii cabdirashiid ee la dilay laascaanood lagu dilay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha markii uu dhintay dawakee afweyne qabsaday afweyne waa ka qabsaday marka waddanku wuu isbedelay wuxuu noqday waddan askari u talinayo oo xoog lagu maroorsaday oo wax juuq ka yidhahaa aanay jiri karin juuq wax ka yidhahaa aanay jiri karin dabeetana dowladdii horta dhan way ka hagaagsanayd dhanna way ka qarimay dhan way ka hagaagsanaydo horumar bay doonaysay oo aada bay magaraansa siiba xagga xoogga ciidamada midda kale waddanku warshaad farabadan farabadan buu lahaa koonfur ha u bartee warshado badan ayuu lahaa oo nooc walba leh markaa wuxuu sameeyey oo kale fasahaadkiisaa farabatado warshad baa jirtay jawhar loola jiray oo sonkorta ahayd warshaddii waxaa lagu sameeyey khamraa loo bedelay warshad kaloo sonkortaana waa la sameeyey oo maleeriya loola jiray dee sida tamaandhadaas u yiilay khamriga dhulka dad islaamana way nahayn isaga laftiisu odayga laftiisu waxaan filaya inuu diinta ka baxo aanu islaam ahayn markii u dambeysay mu ahayn islaam wuxuu sameeyeyna de waa ninka ragga dumarka waa sameeyey waa ninkii wadaadadii laayay ee afkiisa anigu aan ka dhegaystay wadaad xume qulxu walow garan waaye wadaad xume qulxu walow garan waaye waa ninka yidhi afkiisa aanu ka dhegaystay markaa nin islaama aniga ninkii iilama ekayn markii dambena inkaarti baa ku dhacdo smuul ahayn xabaashada soomaaliya loo diidi dabaatii diyaaradii nigeria ka keentay meelay dhigtay iyo meel fadhiistay baa tii loo diiday yaa burito ayaa la dhigay dee ya marka ya buur de itoobiya
buurtii in cabdi xasan ku aasay agteeda la dhigay lagu leeyahay yadaaba lagu aasay say ayaan maqlay garbahaar rib ku aasay ya magaaladiisii uu ku dhashay ha garbahaar ha gobolka gudo ha ay ku aasay maxamed saad markii dib aan la geeyay laakiin halka la dhigay ma aha garbahaar saa aniga aan sheekada ku maqlay ma joogni laakiin anigu waxa ka daawaday isagoo xirageel jooga oo dhuumanaya uu nin cadaani u yimi oo wardooni sidaasoo kale oo u wareystay ninkii madaxweynaha wadda ka dhasa ahaa ku ahaa oo xirageel jooga markuu u yimi ninkaasi ayaan anugu arkay waan ka arkay TV.